ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa deeq raashin caawimaad gaarsiiyay 100 qoys oo danyar ah oo ka mid ah dadkii ku soo barakacay hadda ka hor isku dhacyadii oromada iyo Soomaalida, isla markaana degan in ka badan sanad magaalada Bombaas ee xarunta degmada Gursum, iyaga oo aan haysan dhammaanba adeegyada aasaasiga ah. Waana kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo ka hadlaya dareenkooda. Magacaygu waa Ramlaabi Yuusuf la dhahaa. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalidu waxaan inoo soo caawisay magan iyo magan quraan baan leenahay. Waxa weeyaan waxaan ka soo farakacnay degmada Gursum. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida wixii ay noo keeneen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ururkeena midowga dhalinyarta deegaankeena maanta la soo degtay, maanta la soo caawisay, caawimadeedna la soo gaadhay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waan ugu mahadcelinaynaa Allaah kor ka yeela leenahay. Ku mahadcelin, ku mahadsanyihin. Ilaa adoo iyaga sanad waan joognay, 12 waan joognay. Markaa degmada aan nibinay, hawo santarlaan ka soo barakacnay, degmada Gursum. Markaa intaan nibinay halkan aan joognaa, waa deeqdii koowaad ee maanta dhalinyarta na soo gaarsiineen, tii labaad ma aha, tii waan uga mahadcelinay. Mahadsanyihin, aad iyo aad ku mahadsanyihin. Wax kale oo gargaar idin soo gaarsiineen jiraa? Hadda koor, maanta ka waa, maanta ka waa. Maanta ka waa. Adoo xukuumadda degalkii aan nibinay gacan qabatay ma xumeynay intayna ahaa adoo imiko lahay. Hadda waxa isku jirtaa waa asbariiskii, waa asagii sagidii. Marka aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa. Geesta kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xasan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna la taliyaha madaxweynaha dhanka dhalinyarada Mudane Cabdifataax Ibraahin Sheekh, Maxamuud Sigad Macalin afayeenka ururka waxa ayna dhammaantood inoo sheegeen in ay tahay deeqdan in lacago laga soo ururiyey. Waxaan idinku codsanaynaa annagoo ah oo ku hadlaya magaca dhalinyarada midowga Soomaaliyeed, waxaan idinku codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad idinku qaabka wax isku darsiga iyo maad aragtay tabarucaadka in innagu aynu u dhaqaaqno, u guntanno si aynu dadkeenna saboolka ah ee tabaalaysan aynu u caawino, kuna caawino shilmaanta innagu aynu isku darnay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, awooddiinna Allah idin tuso. Haddii awooddeenna aynu ogaano, waxaan aaminsanahay in aynu dadkeenna ka saari karno dhibaatadan iyo baahidan iyo hayn la'aanta jirta. Waxaan idinku codsanayaa dhalinyaro, awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna haba yaraatee aan isku darno. Intaan idinku codsanayo waa intaas. Kulli hadalkaa maanta ma odhan karo, aad baan u faraxsanahay. Laakiin waxaa iga sii fiican iyadoo boqolkaa qoys aan u beddelno toddobaad kadib inaan 1 milyan oo qoys aynu caawin karno. Taasaa iga sii farxad badnaan lahayd. Waana rajaynayaa, waana ku kalsoonahay weliba in waqti dhow dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay fahmeen in iyagu ay gacantooda ku jirto dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo wacyigelinta bulshadu, maadaama iyaga ay gacantooda ku jirto fahmeenna inay arrintaas samayn karaan, aniga laftigay kalsoonida aan ku qabo waxa weeyaan in waqti dhow insha Allahu Tacaala aan guuleysan doono. Nagar iskaayi garab istaag dhalinyaro, maskaxdaada nagu caawi, fikirkaaga nagu caawi, shilinka aad haysan nagu caawi. Annaguna waxaanu ku tusaynaa in aynu wax qabsan karno, aynu dadkeenana saboolka ka saari karno insha Allah. Waan salaamayaa mar labaad saxaafadan, salaamayaa xafiiska DBB-da oo isaga laftigiisu noo fududeeyay in uu raashinka soo gaarsiiyo oo gaadiida nagu caawiyay. Raashinkan aan ku soo saaran ku keenay xaruntan aad baan uga mahadcelinayaa. Run ahaantii deeqdan maanta aan soo gaarsiinay waxay ka kooban tahay saddex nooc. Waa kiish bariis ah, kartoon baasta ah, iyo caaga saddexda litir ee saliidda ah. Run ahaantii deeqdan ma noqonayso, waa deeqdii ugu horreysay aan soo gaarsiinay dad barakacayaal oo Soomaaliyeed oo ka soo barakacay gudaha dalka ee deegaanka Oromiya, mana noqon doonta deeqdii ugu dambeysay. Deeqdanina siday ku timid waxay ahayd baraha bulshada oo laga iclaamiyey lacagtan in walaalaha soo barakacay ee deegaanka Oromiya gudaha ka soo barakacay la isku caawiyo. Deeqdanina waxaa loo soo kala diray hello cash baa lagu soo kala diray. Qofka ugu badan ee lacag noo soo diray waxay 3,000 oo riyaal, qofkii ku xigeen waxay 2,000, adi 3 riyaal, 2 riyaal, 5 riyaal, 10 riyaal, 15
أي هذا العجاه سيلس كسو أروريه كدب العجاه سيلس كسو أروريه وحي نقطي إن بقول قوس دبك الله شدا أو بقول كقوس عاو محن كده هاي أي دبك شدا كران دتكم ولا عليه إنه ودد إبعت هسن وحن رباعنا دلني يرد ديجان كهل فرينا وكليا نوجد بيو وحن ليه دلني يردو هدي للربا رول كوين ودسمه إديكم بعد سكرايا تل وحبت بعدين كرا ودلني يرو وحبربري كرينا ودلني يرو دلني يردو وين أي آمنتو إن دتكو داي وحق بان كريان وين أي آمنان إن مسكح عاف ما قبته ده اللي يمادان أو قبيالة ده ننش عليه سجا إحدى أي كم ده بنان هذان إن أي سمين كريان تبرعات بلارن إن نجا يادت كان سمات بحين كرينا لب مليون أو دلني يرا أو بالكست بحسا كنتم بر وحين قن يسا العق بقول مليون كده دو إن أي إن أي نقطة على جيابا مركا وحين قد دل ليه هاي العق ثمان مليون كده دو إن نقطة على جيابا ثمان مليون أو بالول بالله وروريو برك عياشنا أردن أي مكرنا سي دمانات قادل هيد إن الدولة وحكة سجن ماها إن إنا إنه سكتير سنانشا ما ديبندس يعني من الله وبهنا وإنا منه إنا وحقا بكرينا كنت الريال أضغو بحسو أيا لو بدل لو قبان كريا مركا وحن فرينتا أن دلني يرد أدري ميسج كانوا دري وحويان وذلك كرسان لح شو عمشان عشوا وحلا أوروري أو دلني يرد أورورسي وأنا كان عسته مال قشته وين أنا أورورين وين الدولة أورورين وين هاي أورورين أيا بقول قيس إن مكان ساي إن لو كفر كريا أما لو دبري مركا دلني يرد وحن كلها تدارم لا دمان إن يحبناها إسوا وذا ديوان جليان بيش كستانا كنت الريال وكليا يبيان تقدر أيا نقول نسمي ديوجو رسي أي دلني يرد أني deeqdan ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ay dhalinyaradani ku caawiyaan barakacyaasha degan magaalada Bombas. Saad Abbas Ali, Star TV, Jigjiga.